فيصل وصاعدن وعكاد ما هنقيا إن النص وقعدي وأن التبين يسو وردوم كوركي جارسين يسو وحقيقة أو وحالك كسر أنا يا ولا لب حد وعبارة لحدي سبحان الله إساق صوب لابي وحنا هذا هل كان لقنا ذي فينا يا قشن كي يسلك العمودة وأنا وضد كوباد برتما عاصمة دا دوب عاصمة دا رجيس عبد الكريم أحمد بوجي أي إيه ورامي وحنا كشي كي مرحلة دا عاوي يسلك له شغلة سؤال إسا فيصل ورتاين الحمد لله عاود ده طبعاً كي يحقابنا هاشم بلوني أنا غفر حسمان بلوني anagoo faraxsan oo wadnaa dalkan anaga aloo doowa dalkayagii cideynta timaado noo nadiifin mayso nin walba intuu geliyay unbu ka dheefsanayaa waxaan runtii doonayaa inaan halkan imika ninka halkan ag dhinacayga taagan faysalow maalintii aan dooxa bilaabay la bilaabay oo lala qudhaatana ma maqnaado waa wadani aroor walba iyo maalin walba markay tan oo kale taagan tahay shaqaynaya saaka ololihiin uu nagula jiray ololahani markay ugu yar tahay wuxuu abuurayaa wadaniyad wuxuu samaynayaa daljacayl wuxuu xasuusinayaa dadka reer Hargeysa iyo Soomaaliland guud ahaan dalkan inay inagu leenahay oo ay tahay inagu inaynu beddelo waa laga yaabaa imika inaan boodhna saaran yahay aanu dhididsanahay laakiin qalbiyadayada boodhna ma saarna mana dhididsani xagga qalbiga waanu faraxsanahay waayo waajibaad dalkayaga waajib ku nugu lahaa baan gudanay dadkayagaana doortay baan u shaqeynay waxaanu sameynaynaa anagu waxaanu noqon doonaa insha Allah aniga walaalada kale ay barbar taagan shaqaalaha shicibka mudanayaasha kale qaar aan dadka ku oran waxa sameeya laakiin ku yiraahda kale oo nala sameeya Hargeysa maanta reer Hargeysa waxaanu nadiifi Hargeysa laakiin waxaan leenahay kale oo nala nadiifi magaaladaada magaaladina waa taa saaka shaqadii la qabtay waad ogeyd Faysalow caawano indhahaagaad ku arkaysaa ciidda la qaaday iyo intay laag tahay waxaanu isleenahay xigmaduna ciidda la qaaday iyo maaha xigmadu intaa way ka durugsan tahay ilmaha yar imika aad wax jooga saaxiibka dhaktar Nagruma iyo ininkiisiba jooga oo soo raacay oo ilmo yara waan jeclaan lahaa duu meelahan taageysa inuu soo agistaago oo ilaa caawdhan la shaqeynayay dee waxa weeye wuxuu abuureysaa waxaad arkaysaa xataa caruurtii yar yarayd ayaa aabbayaashood ku leh aabo waanu shaqaynaynaa dalkaygaanu nadiifsanaynaa ilaahay idinkii maalin baa iman doontaa aabo waliba marka uu caawo kala soo baxayo ama maalinta walaal markuu qashinka gurayo inuu caruurtiisa soo kaxeeyo oo uu baro markaasi dalkan iyagoo yaryar inay nadiifsadaan Faysal FIFA Hargeysa.